gudoomiyaha degmada Buurama Maxamed Xuseen Marac oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurama ayaa maanta horkacay qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee Islaamka kuwaas oo soo indhaydhinayay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ay dhawaan abaar uu sida baan u saameeyeen ee ku dhaqan deegaano badan oo hoos yimaada gobolkani Awdal. Duqa degmada Buurama iyo waftigani horkacay ee hay'adaha caalamiga ah Islaamiga ayaa waxa ay soo kormeereen deegaano ay ka mid yihiin Boon, Xariirad iyo Quljeed halkaas oo ay ku sugan yihiin dadka abaartu sida baan u taabatay. Mayorka degmada Buurama Maxamed Xuseen Marac iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurama oo si wada jir ula hadlayay warbaahinta ayaa waxay ka dhawaajiyeen halkan aan maanta ku sugannahay waa tuulada Habaas. Waxaan mar labaad annagoo dadkii bilaabay ahayn qayladhaantan maantana qayladhaantii labaad aan ka diraynaa in baaq caalamiyan aan ka diraynaa iyadoo ay noo socdaan hay-adda Muslim Majority oo ah Forum Majority oo ah hay-ad Islaama oo u soo danqatay ummadda si ay u soo aragto in dhowga ugu arkaan waxa meesha ka jira. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan mar labaaq caalamka iyo dowladda Soomaaliland iyo ummadda muslimiinta oo muxsiniinta meel kastay ku nool yihiinba ugu baaqaynaa in ummadana ay la soo gaadhaan gargaar degdeg ah. Waxaa nala jooga oo gobolkeena u soo qastiyey guddi heer caalamiya oo qaabilsan gargaarka bini'aadantinimada ee heer caalamiya. Marka waxaynu isleenahay haddii aynu isku dardarsanno talada iyo fikirka iyo shilinka aynu haysanno meel baynu ku gaadhinaa. Waxaana yimid gargaarkii ugu weynaa oo ah gargaarka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Iyadoo aan la socono wafdi ballaaran oo ka yimiday dalka Ingiriiska oo uu hogaaminayay maayarka degmada Buurama iyo golihiisa deegaanka oo hadda ku sugan magaalada Habaas. Runtii waa hawlgalkii bilowday maalintii lagu dhawaaqay abaaraha xaaladda degdega gobolka la geliyay ilaa hadda maayarka degmada Buurama iyo golihiisa deegaanka waxay u taagan yihiin inay waajibkooda gaarka ka gutaan dhibaato kasta oo qaranka ku timaada ama dalka Soomaaliland ku timaada. Runtii mariyo golaha deegaanka Buurama haddaynu nahay iyo golaha deegaanka Siiraac iyo degmooyinka kaleba waxaynu ku dadaalaynay muddadii ay hawshani bilaabatayba inaan qaybteeda ka geysanno iyadoo maayarka Buurama uu hogaaminayay. Maantana ururada maxaan ku dhahday hay-adaha Muslim Majority Forum la yidhaahdo oo maayarka degmada Buurama ka soo raacay degmada Buurama ee guddida abaaraha waxaanu joognaa deegaanka Habaas. Geestooda waxa iyaguna halkaasi hadalo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adahan Islaamiga caalamiga cidun inay isu taagto waajibkii ummaddu ay lahayd dad ka mid ah inay u kacaan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha gobollada, guddoomiyaasha degmooyinka, xildhibaanada iyo guddiga abaarahuba iyo guud ahaan shacabka reer Soomaaliland. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ala ilaahayna garansiiyey. Waxaan la soconay guddi heer caalami ah si la soo tilmaamay oo ka kooban ururo isu tagay oo ururo muslimiin ah ugu badan ka dhisan dalka Ingiriiska. Waxaa la dhahaa Muslim Charities Forum waxay u taagan yihiin inay guud ahaan caalamka wixii dad baahan ay taageeraan khaasatan dadka muslimiinta. Mustafa Carraale, magaalada Buurama.